wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya daahir maxamuud geele ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilka wasiirnimo waxaana warka iscasilaadiisa uu sheegay mid ka mid a warbaahinada madax bannaan wasiir geele ayaa sababta uu isku casilay ku sheegay inay tahay in isaga iyo madaxda dowladda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan sidaas daraaddeedna uu go'aansaday in uu xilka ka dego durbaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali qeere ayaa u magacaabay xilka uu baneeyey wasiir geele maxamed cabdi xayir maare kaas oo horey usoo noqday wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana horey uu hayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali qeere ayaa xilka wasiirka ganacsiga buuxiyey waxaana uu u magacaabay injineer cabdulaahi cali xasan maxamed yaxya jino mustaqbal media muqdisho